وفتي بلارانو هو جامن يوم دحونها دولة دجان كصومال دعينا كوهليان قار كم دا كم دا قلها وزير دا قار كم دا ديال دقمات كدجان كا أيق عري تولة قلتي هل كاسي ويكوس جيهن برشادي كسب برك عري دجان كورميا مركو وفتي جو عري تولة قلتي وحسي ورسد وشعب ككنول تولة قلتي وح هل كاسي كهلاي مدحونها دولة دجان كصومال دا مدن مستبع حمر إماتن كمان تان يديني بدو حمخاتي كي هي إن أرنت قلتي أين وهاي صحن فربان أو كيد كوهاي سكلا waxaan rabnaa in la qaybsano dhibaatada waanu ka xunnahay dhibaatooyin gaadhay inta aan karayno dadaalkanaga wixii xoolaan hayno wixii maareeytay waqti aan gelin karno waan gelinayna in dhibaatada ay ka baxaan dadkanaga kasoo barakacay deegaanka Oromia ay dhibaatooyin ku qabsadeen baahiyaha jira waan garan karnaa hay'adaha xuquuqda insaanka laftigooda aad baan inta wala hadalay baahiyuhu waxay u kala bixi doonaan oo hadda jira waxay baahiyo degdeg ah oo uba oo dhinacii maareeytay maanta taagan oo maanta wax laga qabto u baahan haday biyo noqoto haday caafimaad noqoto haday waxbarasho noqoto iyo baahiyo kale oo la xidhiidha mustaqbalka da'yata meesha joogta iyo dhalinyarada iyo odayaasha oo bay'ada hadda ay ku jiraan aan ku sii noolaan karin sidii maareeytay dib u dejin rasmi ah loogu samayn lahaa labada arrimood ee wada xajoos fiican baa ka socda dhanka dowladda mas-uuliyiinta ay khuseysana awaamirta way qabaan in meesha ay noqoto meel isha lagu hayo oo gargaarkooda mar walba wax looga qabto dhanka kalena waxa ayaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah wax karadka dowladda deegaanka Soomaalida oo halkaasi ka soo jeediyay hadal kala duwan waxaan idin sheegayaa oo kaliya shalay waxa ay haystay dowlad ka kooban boqon iyo dumar iyo dibjir iyo daaquudka xukumay saddexdan bay ka koobnayd maantana aqli iyo iimaan iyo aqoon baa dowlad ka kooban baa maantana inay joogto intaanu iman sano aan la shaqayno qolati macno badan bay aniga igu fadhida maalmo idinku aydaan garanayn ayaan halka joogay maalmo aydaan garanayn ka gudub dadka la isku keendaray maalmahan halka joognaanagu qurux iyo raggii soo garanayaan gabayaashaan tirinaynay maalmihii halkan aanu joognay bal dhegayso oramo iyo inagu waxaynu ahayn tax yar baan kaaga sheegayaa dadka reer galbeedo haddaan idinku haadeeyo gudaamadaydii haddaan gaba idiin sheego goldoleeletiinna haddaan idin garwaaqsiiyo ka soo guda haddaan idinaa goofabaa qodane idinaba gadinio haddii laygu gacansaydho caqabadaa inaa laga gudbayso la garan maayo wargogaata baan idinku fadhi xaalad gudaweyn maamaayo gaagaaban baan gaar idiin odhan reer guuray oo saah lahay guri u soo eega gabal dada habeennimo haddii gibilka loo taago wuxuu sii gafnaanaba markuu gobol dhexii joogo oo gobol buyoodii lahay godol wuxuu daaqo dadku way iska raaxay lagedasha imane gadaad iyo inuu qaylina dhima soo la garan maayo warguulaystayaaloo tashiga idinku gaafaysta guru socodka ururkiina nacabgaar isaga taaga gumaysiyeenniba wada jira gooya xarigiis galbeed iyo abbo way isku mida kale gurkaa diida madaxweynaha dowladda deegaanka iyo halkaas warbixin kaga dhagaystay qaar ka mid ah xafiisyada heer deegaan adeegyada ay siiyaan bulshada ku dhaqan tuulada qoloji madaxweynuhu sheegay baahiyuhu labaa loo kala qaaday baahiyaha degdega iyo kuwa xilliga dheer noqonayo kuwa degdega iyadoo laga jawaabayo waxaa labada qoloji qoloji wan oo haddaan joogno 3385 qoys baa degan qoloji toona 5680 qoys baa degan marka laba kun iyo laba boqol oo kintaal oo raashina oo bariis iyo saliid iyo isugu jiro yaa maanta bulshada inuu madaxweynaha guddoonsiiyo ayaa ka mid a booqashadiisa waxaa kaloo la socoto maadaama xilligii roobka la gelayo shiraacyadii bulshadan ay u baahnaayeen dhammaan qoys qoys in loo guddoonsiiyo iyadana waan dejinaynaa hadda waa la guddoonsiinayaa waa ka mid weeye gabagabadani waxaa ayaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a shacabka ku nool tuulada qolo ee kasoo barakacay deegaan waxayna ugu horreyn u mahadcelyeen madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed imaanshaha uu yimiday tuulada qoloji sidoo kale waxay xukuumadda ka codsadeen inay la soo gaadho gargaar degdeg ah waxaa baahida u koobaad ee loo baahan yahay waxaa ka mid a hadda dadka meeshii ku haray horta xalkiisii in la galo waa kow oo sidii mar ama lagu soo badbaadin lahaa iyagii hantidooda hanti aan yarayn oo maaragtay dadku wuu kala bartamay yahaan isleeyahaan oo hadda badi xaggiibu weli ku baaqi yahay dadkan kale meesha yimid dhammaan waxaa burburay aasaasiyeedkoodii noloshoodii baa burburay haddii xoolo dhaqato ahaayeen haddii ay dhulbeerasho ahaayeen waxaan isleeyahay dhammaan wixii noloshooda ahaaye dhene kaabayaashooda dhaqaalaha waa burburay baan isleeyahay markii ay soo barakaceen ay meesha yimaadeen dowladdii meeshan ay ugu yimaadeen ahmiyaddii ay lahayd ma ayna siinin baan leeyahay
oo waa laga gaabiyay aad baa looga gaabiyay iyadoo haddana xaaladda iyadoo ay kalifeeri ay timid haddana si toos ah baa looga gaabiyay baa leeyahay oo waad aragtaan xagga waxbarashada gaab weyn baa ka jira oo ay tahay in la dhammaystiro sida aan soo sheegnay xagga biyaha oo kale iyadana baahi weyn baa ka jirta xagga caafimaadka oo kale in kor loo soo qaado oo la gaarsiiyo ilaa heel santar baa maaragtay loo baahan yahay arrimahaas oo dhan intay dowladdu u fikirto dadkan in degdeg loogu dhaqaaqo sida aad ahamiyadda noo siisayna aad baan ugu mahadinaynaa aniga magacayga waxaa la yidhaha basir bade cumar waxaanu ka soo barkacnay jinacsani dadkii jinacsani ka soo barkacay baan nahay annagu waxa weeye dee haddaana dee wixii ilaahay nagu soo cunsiinaya baan dhammaan horta ku soo wada gaadhnay laakiin inaan murtida ka hadallo unba wanaagsan waxaan ku leeyahay madaxweyne waxaan ku leeyahay haddii ilaahay yidhaaho annaga sida sida ugu dhaqso badan baanu rabnaa in dib u dejin naloo sameeyo dad shaqaysanayaanu nahay dad waxaanu nahay meesha ku cadilan dadka meeshaan ugu nimidayna culays baa saaran waxa weeye sida u dhaqso badan haddii ilaahay yidhaaho inaad noogu dhaqsataan baan doonaynaa wafdigii ballaaran uu hogaamiyey madaxweynaha dowladda deegaanka soomaalida intuu waddada ku soo jiray waxa uu soo indhindhayay mashruuca biyogelinta ee magaalada jijiga fayskiisa labaad oo halkaas warbixina kaga dhaystay qaar ka mid a injineerada xafiiska biyaha ee dowladda deegaanka soomaalida 1000 mitr kuub weeyaan keydkana hadda joogna waa halkaas weeyaan labada leyn baa marka isugu imanaya kadib keydkan wixii dhinaca ka ah hal qodaal laba layn baa la geliyay hal god laba tun baa ku jirta si biyo badan magaalada loo gaarsiiyo tunbadan h d bga cabirkeeda maadaamuna 500 mm una dheereyn laba tunbo iyo hal god la geliyay marka laba tunbo oo wada socota ayaa buurta kaara mardha laba keed oo midna labaduba ay 5 km³ yihiin iyo labaduba ku dhacayaan 5 km³ halkan ku yaala iyo 5 km³ halkan ku yaala hy labada 10,000 mitr kuub yaan waa markii ugu horreysay deegaankeena laga fuliya keed 5 km³ ah hadda ka hor weligeed lama dhisan keed 5 km³ ah waa keed aad u weyn weeyaan labadan keeda marka laisku xidhiyaa magaalada jijiga gelaya wafdigii ballaarnaa hogaamin madaxweynaha dowladda deegaanka soomaaliya mudane mustafa maxamed ayaa dib ku soo laabtay xarunta deegaanka ee magaalada jijiga cabdiraxmaan buux tv star magaalada jijiga caasimada deegaanka soomaalida